بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وناكسن داوضي يال هالكاني واه تلوشين كا شبه اللي قدبضا عن ايدين هاينا نوحا كميدا دولد دا فدرال كا سوماليا ايا سؤل لوي سيدي بوهابين تقاب لسميت كا إيقاد مدعوين محمد عبد الله فرماجو ايا اوهم بليي ودوميها عصوبية ارقبالات كا إيقاد مدانا عبد الله حمدوك او اها ريزي الوزارها دل كا آن ولا لهن هاي اي السودان madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ku sii sugnaan doonaan Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Kenya ay sii joogayaan Soomaaliya ilaa la soo celinayo nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika. Degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kulan ay yeesheen haweenka gobolka Banaadir. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen senataro ayaa looga arinsanayay qaabka ay haweenku uga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo socda ee 2022-2023. Hawlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hubinta in dalka lagu qabto doorashooyin. AMISOM ayaa sheegtay inay ku dadaalayaan ammaanka doorashooyinka lagu wado in dalka lagu qabto sanadka 2022-2023. Soomaaliyeen qof ay saameyn ku yeesheen fatahaadii ka dhacay qayb ka tirsan Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay'adda isku xirta kaalmada ee qaramada midoobe ayaa lagu sheegay in horey ay u jireen abaaro iyo wax soo saarka beeraha oo hooseeyay. Wafdi uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ayaa magaalada Baydhabo dib ugu laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa gobolka Bakool. Taliyaha ayaa ka warramaya xaaladaha ciidamada ee deegaanada uu booqday. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta ee dowladda hoose. Xarumahaasi ayaa fulin doona adeegyada ay dadku uga baahan yihiin dowladaha hoose siiba dhulbixinta. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon daawadayaal. Mas-uuliyiinta ammaanka dalka Britain ayaa sheegay in ninkii jimcihii fuliyay weerar tooray oo ka dhacay buundada magaalada London uu ahaa maxbuus horay u qirtay falal argagixisonimo. Ninka weerarka soo qaaday ayay booliisku ku sheegeen magaciisa Cusmaan Khan oo 28 jir ah, kaasoo lagu toogtay buundada weerarka kadib. Booliska dalka Netherlands ayaa sheegay in 3 qof lagu tooriyay weerar ka dhacay suuq laga dukaameysto oo aad mashquul u ah oo ku yaala magaalada Hague ee dalkaasi. Booliisku waxay intaasi ku dareen inay weli baarayaan ninka ka dambeeyay weerarkaasi, hase ahaatee ma jirto cid loo xiray kadib weerarkaasi oo dhacay xalay. Gudahaan daawadayaal, warkiina waa naga intaas. Wararkaas iyo qodobo kale oo xasaasiya waxaad ku daawan doontaan warkayaga 8:00 fiidnimo.